kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay isniina taariikhduna waa 31-aad 2020-ka qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dagaalla xooggan oo la sheegaya maanta in ay ka dhacayaan gobolka Tigray ayna isku fara saarayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikael oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in uusan meel la aadin isla markaasina uu dagaal ku jiro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo maanta khudbad aad u dheer u jeediyey baarlamaanka Itoobiyana waxa aynu soo qaadanaynaa hadduu Allah idmo qaybtii uu uga hadlay dagaalka canfarta iyo Soomaalida. Dhinaca Soomaaliyana wararkii u dambeeyey ee ku saabsan dagaal aad u xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Bacaad Weyn oo ka tirsan gobolka Mudug iyo dowladda dalka Kenya oo ka jawaabtay tallaabadii shalayto ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ku aadareed in safiirkii Kenya ay dalkeeda ka erido isla markaasina keedii ay uga yeedho magaalada Nairobi. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya maalintii 28-aad waxaa ka soconaya dagaal aad u culus kaasi oo ciidamada militariga Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigray isla markaasina ay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa kala wareegeen ciidamada iyo madaxda TPLF. Maalintii 3-aad ayay ciidamada militariga Itoobiya ku sugan yihiin magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray, halkaasi oo la sheegay in duqeymo aad u xoogan loo geystay isla markaasina inta badan oo magaalada ah ay burbursan tahay. Muuqaallo kooban isla markaasina lagu baahiyey warbaahinta caalamiga ah ayaa waxaa lagu arkayaa dabaqyo soo dumaya iyo sidoo kale meelo la filayo in ay tahay suuqa magaaladaas oo isku duntay isla markaasina uu dab ama holac ka kacayo. Waxaana warbaahinta wararka ee Reuters ay sheegaysaa in khasaare aad u badan uu soo gaaray magaaladaas kadib markii duqeymo aan loo meel dayin ay ku habsadeen. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ay jiraan dad tiro badan oo isugu jira shacaba iyo sidoo kale TPLF inay halkaasi ku dhinteen. TPLF ayaa iyadu iskaga hawlashay magaalada Maqala kadib markay aragtay sida uu wax u socdo, isla markaasina ay ku qiimeysay inaysan iska difaaci karin ciidamada dowladda iyo ciidamayaga kale ee caawinaya. Waxaana ugu dambeysay TPLF inay dhinaca galbeed uga baxday magaaladaas. Si kastaba haatee, warar dambe oo soo yeedhaya ayaa waxa ay sheegayaan in TPLF ay samaysay qorshayow sidaasi ka duwan, iyada oo la sheegayo in meelo aad u badan oo ka mid a gobolka Tigray lagu arkayo ciidamo tiro badan oo ah kuwa liyu booliska ee Tigrayga iyo sidoo kale maleeshiyaadka gobolkaas. TPLF xalayto waxa ay shaacisay in ay la wareegtay magaalooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Aksum, Arwa iyo sidoo kale Wukuro, waxa ayna ku goodiyeen in gebi ahaanba magaalooyinkooda ay dib uga qabsan doonaan ciidamada dowladda. Afhayeenka u hadlay TPLF oo lagu magacaabo Gabra Saadig ayaa waxa uu sheegay in taariikhda aysan ku jirin dad dagaal u soo aada gobolka Tigray oo nolol uga laabta, haddana sidaasi ayay ku dambayn doontaa. Qof meeshan dagaal u imaaday oo nabad ku laaban doona ma jiro, waxa uu ka badbaadi doona kuwa isa soo dhiiba, ayuu ku goodiyey. Dhanka kale, dagaalla aad u xoogan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka soconayaan galabta meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala, iyada oo meelahaasina ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikael oo xalay ilaa iyo maanta si weyn loo wadwaday in uu ku sugan yahay dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu soo diray fariin isaga oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uuna sheegay inuusan ku sugnayn dalka Koonfurta Suudaan iyo dal kale midna, isla markaasina uu ku sugan yahay sida uu sheegay gobolka Tigray uuna ku jira dagaalka oo uu qori wato sida uu hadalka u dhigay. Debretsion ayaa waxa uu yidhi meel aad ugu dhow magaalada Maqala ayaan joogaa, waxaana ku jira dagaal, qorshaheennuna waa in aan dhulkeenna iyo dadkeenna ka xorayno dullaanka sharci darrada ah ee lagu soo qaaday. Hogaamiyaha TPLF Debretsion oo Reuters la hadlayay ayaa waxa uu beeniyey warar laysla dhexmarayaya oo sheegayay in South Sudan uu u baxsaday, waxa uuna sheegay in goob Maqala aad ugu dhowa uu kula dagaalamayo ciidamada dowladda dhexe. Ma baxayno, meelna uma soconno, meeshan ayaannu anagu leenahay, waannu dagaalamaynaa, xuquuqdeenna ayaynu u dhimanaynaa, waxaan haystaa qoriya, waxaan ku qasbanahay in aan dadkayga iyo dalkayga aanan ka baxsanin ee iyaga aan ka xoreeyo cadowga iskaashaday ee ku soo duulay, ayuu sheegay Debretsion Gabre Mikael.
si kastaba haatee caddayn rasmi ah lagama hayo labada wax ee la sheegahayo ee ku aadana in madaxweynaha gobolka Tigray uu joogo South Sudan iyo sidoo kale in uu joogo gobolka siduu isagu sheegay. isaga hadalkiisana lama qaadan karo boqolkiiba boqol, sidoo kalena midda South Sudan inuu joogana iyadana lama xaqiijin karo maadaama oo aan wax caddayma ah oo dhammaystirana laga haynin. dhanka kale ra-iisul wasaare dalka Itoobiya Abiy Axmed maanta waxa uu jeediyey khudbad aad u dheer, taasi oo kula hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya una uga warbixinayay. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aad u tiro badan, waxaana qayb ka mid a halkani ku eegaynaa hadalladii uu soo hadal qaaday ee ku saabsanaa dhinaca TPLF iyo sidoo kale khilaafaadka iyo dagaalada ka dhex haloosan qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. caddaynta aynu u hayno in TPLF xarkaha u xidhiirsan ee ciidanka qaranka iyo federaalka booliiska ku jira ay ka shaqayn jireen isku dirka shucuubaha Itoobiya waxaa ka mid a dagaalka canfarta iyo Soomaalida. markii uu soo noqnoqday dagaalka canfarta iyo Soomaalidu, waxaanu u yeednay labada madaxweyne ee canfarta iyo Soomaalida si aanu qiimeyn u samayno. kulankaasi ayuu madaxweynaha canfartu soo jeediyey arrin cajiiba, waxa uuna yidhi Soomaalida iyo canfartu weligoodba way isla jireen, laakiin arrimo aan horay u jiri jirin ayaa hadda muuqda ee ha la baaro. waxaana ku idhi bal sheeg waxa jira ee aad la yaaban tahay. waxa uuna yidhi kowa, Soomaalida iyo canfartu si cad ayay isku layn jireen oo dadka dagaalka galaya wayba ku faani jireen, laakiin hadda dad afka soo duubtay ayaa dagaalka qayb ka ah ee ha la baaro. lambar laba, dagaalka labada qoomiyadood waxa uu ahaa mid maalinta cada la isweeraro oo xoolaha la kala dhaco, haddase dagaal habeenkii ah ayaa socda waana arrin uguba. lambarka saddexaad, Soomaalida iyo canfartu dagaalka marka ay dagaalamayaan haweenka iyo carruurta ma aysan layn jirin, haddase waxba lama cafinayo waa arrin kale oo uguba oo aynaan horay u aqoon. intaasi marka uu madaxweynaha canfartu noo sheegay, waxaan anu go'aansaday in aan ciidanka federaalka iyo federaal booliiska aagaasi ku sugan aan meesha ka qaado, waxaana ku bedelay ciidanka ilaalada gaarka ah, waxaana amar ku siinay in wixii aan iyaga ahayn ay gacanta ku dhigaan. maalinkii ciidanka meesha laga qaaday ayaa dagaal ugu dambaysay, shanqar dambe oo colaadeed ma aysan ka jirin aagaas, taasi oo kalena dalalka jaarka ah ee sida Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxayna dheheen idinka ayaana kala qaybiyey oo afka isukaayo geliyey, meel walba fadeexad iyo ceeb ayay noo horseedeen. waxa ay Itoobiya noqotay meel gobolka laga burburiyo, meel farta lagu soo fiiqo, meel xumaan iyo ceeb lagu xusuusto, taas uun ma aha ee dhammaan deegaanada dalka. fowda noocaasi oo kale ah ayay ka wadeen. marka aynu sirdoonkii dalka sifaynay, ciidanka madaxdiisii meelihii ugu muhiimsanaa aynu bedelay, waxay qorsheeyeen dagaal, qorshahooduna waxa uu ahaa in saldhigga waqooyi hubka yaalla ay awood kula wareegaan, kadibna goondhar ay qabsadaan, kadibna kooxihii iyaga taabacsana ee deegaanada dalka ku kala sugnaa ay howlgeliyaan, kadibna ay dowlad cusub ku dhawaaqaan. sidaad wada ogtihiin, saldhigga waqooyi awoodda hub ee taalla waxa ay u dhigantaa dhammaan saldhigyada kale ee dalka oo la isku daray, hub casriya ayaa halkaasi yaallaya. innaguna qorshahooda waynu fahamsanayna, oo hub casriya oo aysan ayagu ogeyn oo sirtiisa aynu qarinay ayaynu ka howlgalnay, sidaa diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo kale. intaasi kadibna sida aad wada ogeydeen, kuwii saldhigii military ee waqooyi weeraray wixii iyaga aan la qoomiyad ahayn ee ciidanka ahaa way laayeen, maydkoodiina dugaagga ayay u daadiyeen oo ma aysan aasin. waxa ayna sameeyeen waxaan horay dunida iyo Itoobiya midna uga dhicin, hubkani casriga ah oo aysan ogeyn ayaa jabiyey. waadna aragteen in ay dheheen hub aan Afrika olin ayaana loo adeegsaday, oo waddan hebel iyo waddan hebel ayaana soo weeraray, qorshahoodii waanu fashilinay, maqalana way iskaga baxeen oo waxa ay tageen oo ay isku urursanayaan meel tuulo yara oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala, iyadana waa la daba socdaa waana laga soo qaqabanayaa, ayuu sheegay. kulley hadda way i daawanayaan TPLF ee ha i maqlaan si fiican, ha i dhegaystaan war xalayto 11 iyo 12 intii u dhaxaysay markaad kooxda aad isku raadeen. waan idin daawanayay laakiin idin ma aana duqayn, ha moodina inaad naga qarsoon tihiin meel kasta oo aad joogtaan iyo tallaabo kasta oo aad qaadaysaan waanu idinla soconaa, ayuu Abiy Axmed sheegay.
dhanka kale ee Soomaaliya dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudugo. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay dagaal culus oo saaka ka dhacay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudugo ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii kooxo aad u hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay dhowr jaha ka soo weerareen deegaanka, iyada oo markii dambe dagaalku bartamaha magaalada uu ka soconayay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay BBC-da u sheegeen inay arkeen 10 qof oo dagaalka ku dhintay. Maamulka deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegay in 10 ka tirsan dagaalyahannada Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, isla markaasina uu jiro khasaare soo gaaray ciidamada dowladda iyo dadka rayidka ah ee deegaankaas. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaanka Bacadweyne iyo xeradii ciidamada dowladda oo ay halkaasina hub kala baxeen. Xaaladda ayaa hadda degan iyada oo lasoo sheegayo dhaawacyo fara badan oo la dhigay isbitaalka deegaanka ee halkaasi. Dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa ka jawaabtay tallaabadii shalayta ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in safiirkii Kenya ay ka bixiso Soomaaliya, isla markaasina ay u yeedho safiirkii Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa jawaab kooban ka bixisay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadhisay safiirkii Kenya ee Muqdisho, uguna yeedhay midkii Soomaaliya ee Nairobi. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyada oo dowladda federaalka ay Kenya ku eedeysay in ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaasina ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada ee Soomaaliya. Xogayaa joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Maria Kamawa, ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Daily Nation ee Nairobi in ay ka xun tahay go'aankii ay dib ugu yeedhay safiirkeeda, waxa uuna ballan qaaday in labada dal ay arrintani uga wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed. "Waxaanu arrintaasi uga jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan," ayuu yidhi Mr. Kamawa. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyada oo saraakiisha dowladda Kenya ay dhowaan muujiyeen inay doonayaan in Soomaaliya ay kala hadlaan ganacsiga iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada shacabka xilli Soomaaliya ay mamnuucday jaadkii ka imanayay dalka Kenya. Xogayaa joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ku dhawaaqay go'aanka Soomaaliya ayaa yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u muuqataa in dowladda Kenya ay si bareere u faragelinayso arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, iyada oo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya maalintii 8-aad waxaa ka soconaya dagaal aad u culus, kaasi oo ciidamada milatariga Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigray, isla markaasina ay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa kala wareegeen ciidamada iyo madaxda TPLF. Maalintii 3-aad ayay ciidamada milatariga Itoobiya ku sugan yihiin magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray, halkaasi oo la sheegay in duqeymo aad u xoogan loo geystay, isla markaasina inta badan oo magaalada ay burbursan tahay. Muuqaalo kooban isla markaasina lagu baahiyay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxaa lagu arkayaa dabaqyo soo dumaya iyo sidoo kale meelo la filayo in ay tahay suuqa magaaladaas oo isku duntay, isla markaasina uu dab ama holac ka kacayo. Waxaana warbaahinta wararka ee Reuters ay sheegaysaa inay khasaare aad u badan u soo gaadhay magaaladaas kadib markii duqeymo aan loo meel dayin ay ku habsadeen. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ay jiraan dad tiro badan oo isugu jira shacaba iyo sidoo kale TPLF inay halkaasi ku dhinteen. TPLF ayaa iyadu iskaga hawlashay magaalada Maqale kadib markay aragtay sida uu wax u socdo, isla markaasina ay ku qiimeysay inaysan iska difaaci karin ciidamada dowladda iyo ciidamayaga kale ee caawinaya. Waxaana ugu dambeysay TPLF inay dhinaca galbeed uga baxday magaaladaas. Si kastaba haatee, warar dambe oo soo yeedhaya ayaa waxa ay sheegayaan in TPLF ay samaysay qorshayow sidaasi ka duwan, iyada oo la sheegayo in meelo aad u badan oo ka mid a gobolka Tigray lagu arkayo ciidamo tiro badan oo ah kuwa liyu booliska ee Tigrayga iyo sidoo kale maleeshiyaadka gobolkaas. TPLF xalayto waxa ay shaacisay in ay la wareegtay magaalooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Aksum, Arwa iyo sidoo kale Wukuro, waxa ayna ku goodiyeen in gebi ahaanba magaalooyinkooda ay dib uga qabsan doonaan ciidamada dowladda. Afhayeenka u hadlay TPLF oo lagu magacaabo Gabra Saadiga ayaa waxa uu sheegay in taariikhda aysan ku jirin
jirin dad dagaal u soo aada gobolka Tigray oo nolol uga laabta. Haddana sidaasi ayay ku dambayn doontaa. Qof meeshan dagaal u imaaday oo nabad ku laaban doona ma jiro, waxa uu ka badbaadi doona kuwa isa soo dhiiba, ayuu ku goodiyay. Dhanka kale, dagaal aad u xoogan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka soconayaan galabta meelo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Maqala, iyada oo meelahaasina ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Dabra Siyoon Gabre Makail oo xalay ilaa iyo maanta si weyn loo wadwadaya inay uu ku sugan yahay dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu soo diray fariin isaga oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uuna sheegay inuusan ku sugnayn dalka Koonfurta Suudaan iyo dal kale midna, isla markaasina uu ku sugan yahay sida uu sheegay gobolka Tigray uuna ku jira dagaalka oo uu qori wato sida uu hadalka u dhigay. Dabra Siyoon ayaa waxa uu yidhi meel aad ugu dhow magaalada Maqala ayaan joogaa, waxaana ku jira dagaal, qorshaheennuna waa in aan dhulkeenna iyo dadkeenna ka xorayno dullaanka sharci darrada ah ee lagu soo qaaday. Hogaamiyaha TPLF Dabra Siyoon oo Reuters la hadlayay ayaa waxa uu beeniyey warar laysla dhexmarayay oo sheegayay in South Sudan uu u baxsaday, waxa uuna sheegay in goob Maqala aad ugu dhowa uu kula dagaalamayo ciidamada dowladda dhexe. Ma baxayno meelna uma soconno, meeshan ayaanu anagu leenahay, waanu dagaalamaynaa, xuquuqdeenna ayaynu u dhimanaynaa, waxaan haystaa qoriya, waxaan ku qasbanahay in aan dadkayga iyo dalkayga aanan ka baxsanin ee iyaga aan ka xoreeyo cadowga iskaashaday ee ku soo duulay, ayuu sheegay Dabra Siyoon Gabre Makail. Si kastaba ahaatee, caddayn rasmi ah lagama hayo labada wax ee la sheegahay ee ku aadan in madaxweynaha gobolka Tigray uu joogo South Sudan iyo sidoo kale in uu joogo gobolka siduu isagu sheegay. Isaga hadalkiisana lama qaadan karo boqolkiiba boqol, sidoo kalena midda South Sudan inuu joogana iyadana lama xaqiijin karo maadaama oo aan wax caddayma ah oo dhammaystirana laga haynin. Dhanka kale, ra-iisul wasaare dalka Itoobiya Abiy Axmed maanta waxa uu jeediyey khudbad aad u dheer, taasi oo uu kula hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya una uga warbixinayay. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aad u tiro badan, waxaana qayb ka mid ah halkani ku eegaynaa hadalladii uu soo hadal qaaday ee ku saabsanaa dhinaca TPLF iyo sidoo kale khilaafaadka iyo dagaalada ka dhex xaloosan qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Caddaynta aynu u hayno in TPLF xarkaha u xidhiirsan ee ciidanka qaranka iyo federaalka booliiska ku jira ay ka shaqayn jireen isku dirka shucuubaha Itoobiya waxaa ka mid a dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Markii uu soo noqnoqday dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu, waxaanu u yeednay labada madaxweyne ee Canfarta iyo Soomaalida si aanu qiimeyn u samayno. Kulankaasi ayuu madaxweynaha Canfartu soo jeediyey arrin cajiiba, waxa uuna yidhi Soomaalida iyo Canfartu weligoodba way isla jireen, laakiin arrimo aan horay u jiri jirin ayaa hadda muuqda ee ha la baaro. Waxaana ku idhi bal sheeg waxa jira ee aad la yaaban tahay. Waxa uuna yidhi kowa, Soomaalida iyo Canfartu si cad ayay isku layn jireen oo dadka dagaalka galaya wayba ku faani jireen, laakiin hadda dad afka soo duubtay ayaa dagaalka qayb ka ah ee ha la baaro. Lambar laba, dagaalka labada qoomiyadood waxa uu ahaa mid maalinta cadda la isweeraro oo xoolaha la kala dhaco. Haddase dagaal habeenkii ah ayaa socda, waana arrin uguba.